dhammaan cuntooyinka adag ee aan cunno ugu horayn waxaa lagu bungbungiyaa ilkaha, sidoo kalena qanjiradu waxay soo daayaan dheecaan bungbungyo ah oo amylase loo yaqaano. candhuftuna waxa ay qoysaa raashiinkii la bungbungiyey, intaa kadibna iyada oo dhaqdhaqaaqa carabka la kaashanayo, raashiinku waxaa loo soo diraa tubada cunto maalinka. daboolka sare ee calooshu waa uu kala furmayaa, kadibna waxaa si toos ah gudaha u soo galayo raashiinkii la bungbungiyey. calooshu waxaa ku jira kiimikaalis adag ee dheefshiidku loogu talagalay, dunba waxay qayb qayb u kala dhigayaan raashiinkii soo galay. intaa kadib raashiinka waxaa loo soo gudbiyaa xiidmayaasha, waxaana halkaa lagu kala soocaa waxyaabaha nafaqada ah iyo waxyaabaha qashinsaanka loo dirayo. waxyaabaha nafaqada ah waxaa jinka loogu soo gudbiyaa xididada dhiigga, waxyaabaha adkaaday ee aan la dheefshiidinna waxaa loo soo gudbiyaa xiidmaha waaweyn, halkaasina waddada qashinsaarka ayaa loo sii gudbiyaa. waxyaabaha nafaqada ah ee jinka ku harayna waxaa la gaarsiiyaa unug walbo ee jinka ka mid ah, tanina waa midda tamarta aan ka helno.